نبت قال يا صاحبي هل كان يواجهنا الكل نبت بلا تي في قد أبدأ وجوه وين وركي يقعد كده وندون تانا وحكم ده شركة كسعودة مجلة مقدشة ولا سوق بقبيه يجدول عصوب ودورشة ولا صوصاري دورشة اللي بدأ قلة برلمان كصوص عضية مدحونها عصوب ولا مدية حلقة أي دعيسو رئيس الوزراء روبلي أودي كلور يجي مدحونا فرماجو قد عصوبنا أمجع عبي قبل كجدو فارح معلن أو أفك فرتي دليل علوسنا أشيدي دولة فدرالكا محا إسك بدل موقف كيسي أها صاحب تنمذا فرماجئية تاقيرا ذا فيلا صوماليا إيو وراركي إقود دنبيئة تقرأ إيو معارض كأوسو ساري قوان علوسا إن داسي داوذي الوحي هاين غضبادي وركا أقوى وينا وصغال يلاباتنكا بيشا چون ساند لابدو كنكو يلاباتنكا كسو دوادها وركا صوفيت سانا ayna ku horeeyay waxa la soo gabagabeeyay goor dhow shirkii golaha wada tashiga qaran uga socday magaalada Muqdisho labadii maalin ee ugu dambeeyay kulankaas oo lagu hadlayay arimaha doorashada sidoo kale waxa la sheegayaa in kulankaasi laga soo saaray jadwal cusub oo doorasho maadaama jadwalkii hore uu fashilmay golaha wada tashiga ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in gudiga doorashada loo furi doono tobanka isla markaana ay dooran doonaan hoggaanka soddonka joon ilaa iyo 5 July 2022 sidoo kale jadwalka ayaa lagu sheegay in xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada xilibanada aqalka hoose la qaban doono 15 July ilaa iyo 10 August 2022 iyadoo doorashada xilibanada baarlamaanka la qaban doono 10 August ilaa iyo 10 September 2022 diyaarinta xilibanada labada aqal iyo doorashada labada gudoon ayaa lagu sheegay jadwalka cusub in la qaban doono 20 September 2022 ugu dambeyntii golaha wada tashiga ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya la qaban doono 10 October 2022 shirkaas madaxdu ay ka hadlaysay oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horeyn ajenduhu waxa uu ahaa oo ay ka hadlayeen warbixin horumarkii laga sameeyay wixii ka dambeeyay heshiiskii halkan ay ku yeesheen 27-kii May oo ay iska wareysteen iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi sidoo kale waxaa ka mid ahaa arinta ama shaqada la taliyaasha gudiga farsamo ee golaha wadashiga qaran arrimaha doorashooyinka ka shaqeynaya sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aad loogu dheeraaday oo la falanqeeyay marka arinta laga hadlayna golaha wada tashiga qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50% taasoo ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradda haweenka isla markaana ay tixgeliyeen golaha wada tashiga qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo waliba jadwalka doorashada oo la soo saaray jadwalka doorashada golaha waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah koow tababarka iyo doorashada gudoonka gudiyada waxa uu dhacayaa 30 June oo ah bari ilaa iyo 5 July waa tababarka iyo doorashada gudoonka gudiyada ay sameynayaan waa gudiyada ka shaqeynaya doorashooyinka labo doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyay inay dhacdo 25 July ee sanadkan 2022 sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23 July afar soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15 July ilaa 10 August 2022 shan doorashada xildhibaanada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10 August ilaa iyo 10 September lix dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada gudoonka labada aqal waa 20 September 2022 sida la qorsheeyay ugu dambeyntii doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10 October 2021 kaasi waa jadwalka doorashada waxayna taabarbar socotay magacaabis uu sameeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99-aad
iyo boqolaad ee dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya markii uu arkay go'aamada heshiiska 27-kii May 2021 qodobkiisa 3-aad ee hanaanka xallinta khilaafaadka gobolka Gado xubintiisa C oo qeexaya magacaabida gudiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka oo aysan ku jirin Jubaland markii uu tixgeliyay baahida loo qabo in la dardar galiyo geedi socodka doorashooyinka markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad magacaabis xubnaha hoos ku qoran koow mudane maxamed cali caadle wasiirka arrimaha gudaha ee rishabeelle labo maxamed cabdiraxmaan dhabanacad wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka puntland axmed madoobe nuuno wasiirka wasaaradda qorsheynta ee koonfur galbeed soomaaliya iyo aadan cusmaan xuseen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee galmudug qodobka labaad xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta iyagoo la tashiyo la sameynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso qodobka saddexaad guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii May 2021 qodobkiisa 3-aad qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka 5-aad xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waana uu saxiixay wabillaahi towfiiq hadaba iyadoo arrimahaasi jiraan isla markaana isqabqabsi iyo xiisad ay ka taagneyd gobolka Gedo ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu halkaasi u magacaabay guddi ka shaqeeya sidii markaasi xal loogu reedeen lahaa in doorasho ay ka dhacdo magaalada Garbaharay ee gobolkaasi Gedo oo ay isku haystaan maamulka Jubaland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya guddiga ra'iisul wasaaraha uu magacaabay ayaa ka kooban 4 xubnood oo heer wasiir oo ka socda 4 dowlad goboleed ee Puntland galmudug Hirshabeelle iyo koonfur galbeed kuwaas oo safar ku tagaya magaalada Garbaharay maalmaha soo socda mudane maxamed cali caadle wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle maxamed cabdiraxmaan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland axmed madoobe nuuno wasiirka wasaaradda qorsheynta koonfur galbeed soomaaliya aadan cusmaan xuseen wasiirka boostada iyo isgaarsiinta galmudug ayaa loo saaray inay xaliyaan xiisadda ka taagan gobolka Gedo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ugu habboon ee halkaasi doorasho loogu qaban karo xubnaha guddigan waxaa la faray inay si deg deg ah u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta iyagoo la tashiyo la sameynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiisiinta qusayso dhinaca kalena siyaasiga caanka ah ee Faarax Macalin Dawaar oo mar soo noqday guddoomiye ku xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dib u soo celinta xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya isagoo dhaliilna u jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya Faarax Macalin ayaa lagu xasuustaa 4 sano ee la soo dhaafay inuu garab iyo gaashaanba u ahaa madaxweyne farmaajo isla markaana si weyn u dhaliili jiray siyaasadda madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee ka horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya Faarax Macalin ayaa sheegay in marka hore loo baahnaa in lagu degdegin go'aanka ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jirtay dalka Kenya haddii aysan ku adkeysan karin sidoo kale waxa uu dhaliilay in haatan dib loo soo celiyo xiriirkaasi isagoo ku tilmaamay inay tahay arrin nasiib darro ah sida uu hadalka u dhigay gudoomiye ku xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in weli ay taagan yihiin eedaha ay Soomaaliya ka tirsanaysay Kenya waxaana markaa intaa ku daray inay sharaf dhac ku tahay arrintan dadka ka shaqeynaya soo celinta xiriirkaasi dhinaca kalena waxa uu hoose ka xariiqay in weli Kenya faragelin ay ku haysaa arrimaha gudaha Soomaaliya isagoo tusaale u soo qaatay socdaalkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku tagay magaalada Nairobi iyo sidoo kale kulamada mucaaradka ay ku yeelanayaan dalkaasi hadalka Faarax Macalin iyo waliba eedeyntiisa ka dhanka ah dowladda Soomaaliya ayaa dad fara badan la yaab ku noqotay maadaama uu siyaasigan ka mid ahaa dadka sida aadka u taageersanaa madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday ee mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ugu dambeyntiina warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda gobolka Tigray gaar ahaan magaalada Makalla oo dib ay u qabsadeen ciidamada mucaaradka oo halkaasi kal hore laga saaray ciidamada difaaca Tigrayga TDF loo soo gaabiyay ayaa shalay soo galay magaalada caasimadda ee Makalla iyada oo ciidamo fara badan iyo xubnaha dawladdi ku meel gaarka ahayd ee uu magacaabay Abiy Axmedna ay ka baxeen magaaladaasi dawladda Abiy ayaa kadib habeenkii Isniinta ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac inkastoo aysan jirin jawaab rasmi ah oo ka timid TDF war-saxaafadeedka ka soo baxay dawladda ka jirtay Tigray ka hor dagaalka ayaa lagu sheegay ama lagu amaanay soo gelitaanka TDF waxaana ay sheegtay inay si buuxda gacanta ugu haysa magaalada Makal
Ethiopia todobaadkii tagay TDF waxay bilaabeen howlgal weyn oo ku soo aaday doorashooyinka aadka loo sugayay ee Ethiopia ka dhacay dalka intiisa badan marka laga reebo Tigray. Xabad joojinta ay habeenkii Isniinta ku dhawaaqday dowladda federaalka ayay ku sheegtay inay soo socon doonto ilaa iyo dhamaadka xilliga beerashada loogana dan leeyahay in lagu fududeeyo wax soo saarka beeraha iyo qaybinta gargaarka looguna ogolaanayo dagaalyahanada mucaaradka inay ku soo laabtaan wadada nabadda. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in dhacdooyinkii dhowaanahanba ka dhacay gobolka Tigray ee Ethiopia ay yihiin kuwa aad looga walaaco. Guud ahaan daawadayaal warkii aad kala socoteen channelkan waa nagayntaa.